aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin soo dhoweynta sharafta leh oo caawa aad nagala soo qayb gasheen. Aan soo dhoweynayno Maryan Sheekh Cabdiqaadir. Brogaraamkeena caawa waan soo dedejinaynaa maadaama dadka ay soo daaheen. Sidii caadada ahayd, marka ugu horreysa waxaan ku furanaynaa aayadihii qur-aanka oo inoo akhrin doono Sheekh Mukhtar. Sheekh Mukhtar, ku soo dhowo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. أيها الأخوة، إلهي سبحانه وتعالى عن كبر ينا إنه خير نوافة لا عن كبر ينا إنه موافق وحاوي خير ونسيه لا عن كبر ينا ومدى أن ملك استوي جوان بإنه الصدمة وحن جعلان لها إنا كلمة ديار إنت أنا مكرفونك وحاوي أنا وريتنين مر البابا وحاونا كسن إن لنا سبسوس إنه إلهي سبحانه وتعالى آيات كأن كبلوني وحكاة ضيان أمانة إيو وحاوي أهمية ذا إلى ذهي يا عليسك إلى ذهي روح كستو مسلمة ومسؤولة أما الرجع هذا أما الدمر هذا وإنه قرتو مسؤولية ده وحاوي وراو إنه قبتو أما مسؤولية ده وهي عليسك إلى ذا أرنت هسي مهم ويهان وحين قيب كتهاي إنه روحه waxa uu rabo inuu qabto ama uu wardahayo uu garto qiimaha ay ku fadhido marka uu garanayo amaanada culayska ay leedahay. Ilaahay waxa uu leeyahay inaa aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ardi wal-jibal fa bayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana dhaluman jahula. Sheegas marka waa shay muhiim ah inaan isku baraarujino. Mid kale waxaan soo dhaweynaynaa waxa weeye gabadha caawa martideedu ah diintu waxay qabtaa ruuxu markuu dayif yahay ama marti uu yahay in la soo dhaweeyo oo la marti geliyo maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray man kaana yuminu billaahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfah ruuxii ilaahi subxaanahu watacaala rumaysan iyo maalinka qiyaamaha ruuxii marti ah oo markaa waxaa weeye ku cusub soo dhaweeyo waa xaq ay dadka muslimiinta waxaa weeye isku leeyihiin ama ruuxu dumar ha ahaado ama ha ahaado rag inta badan dee rag unbaa inoo iman jiray laakiin gabdho waa inugu yaraayeen marka gabadha ay cabayaan lala yaabin insha allah soo dhaweyn insha allah jazaakum allah khayr بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آدي هذا يوم عسني الشيخ مختار مر له بعد آدي هذا يوم عسنتين كسوق قبل كان قال سوق قبل شيء سود وين تان سود وين إنه مريان الشيخ عبد القادر هدان واحد اللي كشيء مريان سيد هذا وقتهم بمعنى والبو حنوي ما هذا ضد بدن رج ورادين يو كرسي أم وحكله وحنو ملاين قبلها وين ويريهين aad baan ugu faraxsanahay inaan aragno gabar Soomaaliya oo u ordaysa in dadkeeda ay wax u qabato. Maryan waxa ay ku dhalatay magaalada Liboyo oo ka tirsan Garissa County. Maryan waxa ay ka baxday dugsiga sare ee Garissa, kadibna waxa ay Maryan bachelor degree ka qaadatay jaamacadda Moi University oo ku taala magaalada Nairobi, kadibna waxa ay master ka qaadatay Nairobi University. Maryan shaqooyin badan ayay soo qabatay u badan yihiin NGOs sida Care iyo UNK u shaqeyn jirtay. Marka su'aal baan weydiiyey Maryan, waxaan maxaa kugu qasbay in aad hadda kursi raayso? Waxay tiri shaqada hadda aan ku jiro wax anigu danta igu jirtay family-geyga iyo wax ka badan baan ka heli karaa, laakiin wax kaliya oo dadkayga waxaan ugu qaban karo waa in aan public service galaa. Kursiga ay hadda u ordaysana waa woman representative ee Garissa County oo qaybta federaalka ah. Marka Maryan intii yareed oo aan aqaanay waxay u eegtahay qof u diyaar ah, u soo diyaar garowday inay dadkeeda wax u qabato. Programkii ayaan haddaba bilaabanaynaa waxaan ku soo dhoweynayaa Cali Jaamac oo ah
gudoomiyaha Somali American Leadership also do waxaan aaway farxadii ah inaan ka soo qayb galo xafladan quruxda badan ee ku soo dhaweynayno walaasheen Maryan Sheikh Abdul Qadir waa markii ugu horeysay u malaynayaa baariyahan aan joogno Columbus inaannu gabar soo dhaweyno sidaan oo kale u raadinaysa xil aad iyo aad baan horta marka hore uga mahadcelinayaa dhammaan intii soo qabanqaabisay iyo intii ka soo qayb gashayba waxaan u malaynayaa dad badan ee Soomaaliyeed baynu oo xil raadinayaan soo dhaweynay madaxweynaha soo dhaweynay ra'iisul wasaare soo dhaweynay wasiirada soo dhaweynay xildhibaanka soo dhaweynay mid walba calafkiis waxaan aad u xasuustaa soo dhaweyntii Yuusuf Xasan runtii waxay ahayd mid guul badan oo Soomaali oo dhan ab soo hoysay ahayd waad xasuusataan maalintii xilka qabtay islii iyo maanta meesha isbeddelka ku dhacay ummadda Soomaaliyeed kulli maryanna Yuusuf oo kale noqon doonta haddii Ilaahay idmo marka dadka Soomaalida ama Soomaali Kenya ha ahaado ama Soomaali Soomaaliya ha ahaado ama Soomaali Djibouti ha ahaado ama Soomaali Ethiopia ha ahaado waa un Soomaali inta badan waxaan soo dhaweyn jirnay Soomaalida Soomaaliyan soo dhaweyn jirnay laakiin maanta Soomaalidu waa isku kaaya mid weey qofka Soomaaliga ah meel walba jooga dantiisuna meel walba ku xiran tahay waliba dadkayaga reer Soomaaliya dadka ugu baahida badan baan nahay inaannu xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta Kenya inaan soo dhaweyno waad ogtihiin oo dadkayaga oo sharci lahayn baa jooga dadka Kenya baahida ay u qabaan maryan midka badan baa u qabnaa marka anagu maanta codkii ma siin karno laakiin waxaan soo jeedinayaa ama codsanayaa wax kasta oo ay maryan ku guuleysan karto oo taageera inaan u fidino ilaahayna waa ugu baryaynaa hadduu khayr u yahay inuu u fududeeyo maryan ku soo dhawow magaalada Columbus aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta noo timaado adigoo u ordahay xilka intaas la'eg waana kugu soo dhaweynaynaa magaalada Columbus shirkiina maanta sidaa usub noogu furan yahay jisaa kumulaa khayru khayru jisaa bismillaahi raxmaan raxiim waa salaam aya dadka ka soo qayb galay xafladan lagu soo dhaweynayo Maryan Sheikh Abdul Qadir Maryan soo dhawow sharaf bay noo tahay muuno inaad noogu timaado Columbus Soomaalida soo ragii hore u sheegeen caado waxa waa in ragga la soo dhaweeyo wax raadinaya marka Soomaaliya dhibaatada haysta waxay uga bixi kartaa amar hadda qabaa in gabdhaha wax la taro gabdho horta in maamulka loo dhiibo bal lagu tijaabiyo ninka weer geela warf lagu dayay horta bal gabdhaha wax lagu dayo waxaan qabaa inay tahay muhiim marka aad baan ugu faraxsanahay inaad noo timaado Garissa County sidii Cali uu sheegay Soomaaliya dhibaato badan ma haysta meel walba ka haysta dadka mas-uuliyiinta ka noqonaya Kenya waxaa laga rabaa oo looga fadhiyaa dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ah dadka Soomaaliyeed ee ku baabaasan xuduudyada Kenya dadka Soomaaliyeed ee jeelasha ku jira inaad u noqotaan advocate oo u doodaan oo dhibaatada ay ku jiraan waa dadkiini inkastoo dalkii burburay hore u sheegay dadku waa Soomaali meel kasta ay joogaan Soomaali marka inay isqaadato weeye waxaan loo baahan yahay marka in la taageero Maryan Sheikh Abdul Qadir waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa in la doorto sababtoo ah dadka jooga Garissa County waxay u baahan yihiin in wax badan loo qabto taas waxaa marka laga soo tago dadka Kenyaanka sharciga haysta dad badan oo Soomaali ayaa nawaaxiga Garissa County degan sida xariiqaha qaxootiga ah dhibaatooyin badan bay la kulmaan de waxa la hoos harsanahayo ama lagu hirinahayo waa dadka mas-uuliyiinta ah ama ku jiraan baarlamaanka ama ku jiraan ha aadaan gubernatoriyasha ama haatan representative-ka countiga ee Maryan rajeynaysa inay ku guuleysato waxaa ka saaran mas-uuliyad muqaddas ah in dadka Soomaaliyeed tabaalays wax la qabto marka Maryan shaki badan igama jiro inaad arinta wax ka qabanayso waad u dhaqi doonto dadkaas sidaa u dhaqayso dadka Kristoons ee ku noqonaya ee jooga Garissa County marka aad baan ku soo dhaweynaynaa Columbus sida raggii hore ay sheegeen waxa caado ah dadka martida in la soo dhaweeyo aadna ku soo dhaweeyo waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa in Ilaahay ku sahlo inaad noqoto wakiilka
dumarka Garissa County kadibna daad madaxweynaha Kenya ka noqoto soo mad u falxad ama zintii aan wali programka aan gudaha kaga jirnaa soo dhaweyntii Maria Sheikh aan haddana waxaan u yeeraya ganacsada siyaasi waxyaalo badan aan waa rugcada Soomaali mar dhaw ka soo laabtay Cabdiqani Sheikh Diini بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم ان غورين waxaan rawaa inaan u mahadceliyo walaalkay muhiidin iyo inta kale ee qaban qaabada shirkan iska lahayd en mar laba horey bay u soo dhaweeyeen en waxaan rabay inaan wax yar ka iraado Maryan xilka ay raadinayso gabar ay tahay ayna mudan tahay masuuliyad darto ugu horeysa cida ay saarantay waxa weeye gabdhaha waxa la rabaa caawa hoolkan inay gabdhuhu buuxaan marka gabdhiyaha dayba iyagii hakranayaan gabdhihii ordayay oo aysan roolkoodii aysan muuqan wax rag lagu eedeeyaa way yartaa la ogaadataa iyada gabdhaha waxa laga rabaa inay taageero buuxda ay bixiyaan oo gabdhaha walaalahooda oo ordaya ay garab istaagaan Soomaaliyana waa ogtiin doodaha faraha badan oo maanta inta ka jira ay gabdhuhu ku doodayaan inay boqolkiiba 30 inay buuxiyaan positioniska dawladda ee lagama maarmaanka ah wayna mudan yihiin inta iyo in ka badanba laakiin waxa loo baahan yahay in la garab istaago waxaan kala rabaa inaan xusuusiyo dadka Soomaaliyeed ee masuuliyiinta Kenya inoo ugu jirta maamulka Kenya meel kasta ba ka soo galaan noocay doonaan inay ugu jiraan waa dad Soomaaliyeed isla markaasna mar walba ay danqayso dhibaatooyinka Soomaaliya ka jirta marka yaan loo fakerin inay yihiin dad Kenya xilka raadinaya oo in lagu soo boorti gareeyo u baahan laakiin waa dad ummada Soomaaliyeed matalaya maana walba dadka aad aragteen dhibaatooyinka aad aragteen Soomaaliya haysta qaxootiyada waxa ku dhacaya Kenya gudaheeda dhibaatada dadka Soomaaliyeed loogu geysanayo iyo dadka aan sharciyada haysan iyo xabsiyada waxa maalin walba ama u dooda ama ka soo daaya ama qaxootiga hadda dawladdu ay inta badan ku khasbaysa in la raro waxa hortaagan ama leh xuquuqdooda hal la ilaaliyo waa dadka Soomaaliyeed ee laga soo doorto deegaamada dalka Kenya inuu ka deganahay sidaas daraadeed waa mas'uuliyadna wada saaran dhammaanteen walaasheen Maryanna ay ugu horeyso dadka la rabo inay u istaagaan sida Cabdikariin Bow sheegay waxaan leeyahay marka Maryan soo dhawow mas'uuliyadaadu u istaagtay oo aad Ilaahay hortiisa aad isu diyaarisay inaad mas'uuliyadda qaadana kulay xisaab adag baa ka dambaysa waxaan leeyahay Ilaahay inaa ku fududeeyo wixii khayrku uu kuugu jiro cid walbana khayrku uu ugu jiro een mas'uuliyadaasna qoftii ka soo baxda sidii loogu talagalay Allah ka dhigan kulay soo dhawow welcome Columbus assalamu alaykum assalamu alaykum wa rahmatullah hoga waxa uu sanar raalaha aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay Maryan Sheikh Cabdul Qadir caawo martiin oo tahay Maryan waxaan kugu soo dhaweynaa Columbus Ohio welcome to Columbus sharaf iyo farxad bay noo tahay inta badan rag baan soo dhaweyn jiray inkastoo inta Soomaalidu degto geeska Afrika meel ka soo kamida dad baan ka soo dhaweynaa siyaasiyiin oo ama xilal haya ama xilal raadis ah marka caawa waxaan u maynaa xagga gabdhaha waa noo bilow gabdha kale oo badanna waa sugeynaa haddii xilalkeena gabdhuhu waaba ku soo bateen oo Soomaaliyana 130 bay labada aqal marayaan Kenyana de wasaaradda arrimaha dibadda ee jagada saddexaad ee waddanka baa gabar Soomaaliyeed ku fadhida marka waxaan u maleynayaa gabdhuhu inay aad u soo socdaan sanadahan waana soo dhaweynaynaa runtii waa ku faraxsanahay waxaan is leenahay gabdhuhu ragga waa ka fiican yihiin xagga wadaninimada iyo daacadnimada iyo shaqada iyo corruptionka intaba waa kaga wanaagsan yihiin oo kalsooni badan baan ku qabnaa runtii ragii wax badan waa laga leeyahay Soomaalidu waa ku soo daashay hadda geeska Afrika oo dhan ishaan ku haynaayo dadka Soomaalida ka soo baxay aad baan ugu baahanahay waa dadkayaga waa dad Soomaali ah Soomaali oo dhan danteeda ayay qayb weyn ka qaadanayaan marka hadalku inuu isku mid noqdo soo dhaweyn iyo hadal isku mid ah waxaan u maynaa ku dheeraan maayo laakiin waxaan aad u jeclahay inaan Maryan soo wada dhaweyno si qurux badan u soo dhaweyno hadalkana waa soo koobaya hadal badan waxa la ahaan ma buuxsho waxaan u maleynayaa waqtiga waxaan u baahanahay Maryan inay iyaduna u waranto oo aan dhageysano soo dhaweyntu haddii dhowr qof tiraado isku mid bay noqonaysaa marka waxaan ku leenahay Maryan soo dhawow
ميكروفون كل إيدي وأنا أدب وما هسنتهين هذا الكل وسوكوا يا السلام عليكم ورحمة الله. إيمان كان وحنوي ريا وقاس بشير وقاس مهد. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه مركو رأي وحن سلام يا مريان سلامتي ذات كرير كولومبوس مضح يمروه إجا قدوان مركو رأي سلام كدب وحن شاء الله أنا وحي يريد هذا وأمي ده أرتا ده وحالك إجا مغلطة الديمقراطية ده كجرتا كينيا وحي توسي سعينة تهاي مت كدوان dowladaha ay jaar kala tahay wali ma aan arag gabadh iyo ninka socdo doorasho u socdo halka noogu yimaada dowladaha kale ama Ethiopia noqdo ama Kenya maxayda ama han noqdo waxa la yiraahdo maxayda Soomaaliya noqdo ama hayda ama han noqdo ma taqaan Tanzania ama Uganda han noqdo dowladahaas oo dhan wali ma aan arag dad ka socdo doorasho ma taqaan ugu jira tartan oo dadkooda intay la kulmay ila maxay doorashan doonaya in la doortaan doonaya wali ma aan arag arintan waxay muujinaysaa dimuqraadiyadda ka jirta maxayda Kenya taa markaan ka gudbo waxaan jeclahay maryan dadka la dooranayo ee miimka ah ee ka jira Kenya ama Garissa ka jira inay ka mid noqoto anoo la hadlay dadka waliba Garissa jooga ee mataqaana maanta ay ku haboon tahay inay doortaan waayo qofka aqoonyahanka dadku inay doortaan bay u baahan yahay loo baahan yahay si wax loo qabto dhulku dadku waxay u baahan yihiin dhul dhulkuna wuxuu u baahan yahay dad dadkuna waxay u baahan yihiin aqoonyahan aqoonyahanka waxa looga baahan yahay inuu dadka iyo dhulka u kala faa'iideeyo bilmatalan inuu ifiyo waxay u baahan yihiin dadku badda inay uga faa'iideeyaan bariga inay uga faa'iideeyaan xoolaha iyo waxa la dhaqanayo inay uga faa'iideeyaan qofka hadda Garissa jooga haduunan aqoonin beertiisa dhaxroorkeeda iyo balceeda tan la eegtahay buug la diyaariyay iyo dokumenti ID tuna haysan qofkaas kama duwano xoolaha durjoogta ee maxaa wadanka jooga kolbadhan u qarray kama duwan waxa la rabaa marka maryan waxaan kula dardaarmaya dadka halka degan deegaankooda iyo dhulka ay degan yihiin wixii khayraad ee badda ku jira iyo wixii bariga yaalaba in dadka la baro khayraadka wadankooda ku jira maalgashina loogu sameeyo say maalgash yani si ay uga faa'iideystaan in maalgash loogu sameeyo oo la baro dhulkooda waxa ku jira in la sameeyo oo la kulmo dowladaha iyo dadyowga ma taqaana ku kaalmeenka qowyada yani aqoonyahanka hadu meeshii maad u baahan yahay cid kaalmeysa marka inuu caalamka u dhaxmaro dadkooda xagga caafimaadkii xagga waxbarashadii xagga nabadgelyadii xagga wax soo saarkii xagga meeli wax lagu keydinayay ma taqaana wax soo saar waxay soo saaraan lagu keydinayay xagga xoolaha iyo caafimaadkii waa in dadku ogaadaan maxayday qof aqoonyahankoodu waa inuu dadka ogaado waxa uu qabanayo wuxuu yahay waa inaad dhulka uga faa'iideyso waa inaad badda uga faa'iideyso waa inaad wax sharci ah oo nidaamsan oo dokumenti oo bari la raaci karo qofka inaad u sameeyaan dadkana waxaan leeyahay ta qofka aqoonyahanka waxa uu yeeshay shir uu galay article yar uu qoray baa wax idin qabanaya adduunka meeshu ka taga waxa uu qofka aqoonyahanka wixii ku saabsan horumarintiina ama nabadgelyadiina ama wax soo saarkiina ku saabsan article yar uu qoray shir uu ka qayb galay waxaaba badan buu ma taqaanayo idin faa'iideyn kara marka waxaan leeyahay qofka aqoonyahanka sida Maryan oo kala ama Maryan baa nafteedan ka hadlaya caawe waa inaad doorataan oo idaan u eegin qabiil inaan loo eegin eexina la gelinin atiraan wariyaha maanta wax noo qaban kara qofkaasa badda nooga faa'iideyn kara qofkaasa dhulka nooga faa'iideyn kara qofkaasa nabadgelyada nooga faa'iideyn kara qofkaasa dibadda tagi karo beesha caalamka maalgashi noo weydiin kara dadka qofkaas dhulka ayaga nooga faa'iideyn kara qofkaas wax ifin kara waa qofka aqoonyahanka marka waxaan leeyahay dadka reer Garissa baan la hadlay ka faa'iideysta anagana maadaama aad maryanay noo timid waxaan ku qaban karo heel iyo hoob aan kula garab taaganahay waxaan fariin diri karana waan direynaa adigana waxaan ku leenahay Allaah kugu guuleeyo waxaan jeclahay waxa cuntay waxa cabtamada waa in aqoonteeda leedahay laakiin aad taariikh reebto oo dadkaaga uga tagto taariikh oo wax u qabato ayaad u gumtada waana ku kalsoonahay gabdhaha wali wax qabadkooda aad baan ugu kalsoonahay inay wax qabanayaan waxna ka tagayaan deeso dhow baan ku leenahay Allahna kugu garab galo maasanta inta aan u yeerin Axmed Yuusuf waxaan rabaa inaan idin sheego Axmed waxa uu maleynayaa dadka meeshan jooga qofka ugu experience badan markay noqoto election Kenya ka dhaco 1985 wuxuu ahaa campaign manager wuxuu ahaa Nuur Cali oo laga soo dooran jiray Wajir South Axmed marka hadda maadaama uu
صدن سنكور أفرتن سنكور هو كامبين مانجر برجو عن كرنا يا إلو إن ومريم وحب حلا بدن وقبان كره هذا نوع كسور ويزن جن عصد أحمد يوسف عدينا بعد ما سنت ما شاء الله طارق بدن بعد جايزة حن سلام يا أبابولي شركة نتو نو أبابولي وشرفت له وعن كسور دوينا يا مش أنا تو مريم كريب ونجباني حبتها جوكت وغرقها كولومبوس وعدتك وصل دوينينا إن شاء الله وقرب قبلنا مريم وحنوهم بلينا يا هرتيني تهيك بدو قوري سو ما أنت نوع ما أنت أما أول استاكتا أز سنة حفيز كاسيتو مدحوينها لنا عيكا سعوت النوت استنى وميل آدي آد مارتي سياسة ديسة وقلب سنتهي لكن وقبا هنا إني قبر بيشك سوى بحضو سو محدين شيقوي واقارا نوت استنى مدبضا بانجوغي oo kambeenkiisa aan ku jiray mareena adu ilaahay nafta nagu simo waxaan u maleeynaa sanad ka soo socda inaan joogi doono Kenya hadii adu ilaahay nafta nagu simo waana ku iman doonaa Garissa insha Allah adiga iyo Yusuf Hassan ba marka dadkeenii baad tihiin waan idin rab taaganahay wax laal waxa nooga baahatid naa diyaar baa idinahay saa uu imaate Columbusna kugu soo dhaweeyno waayo waxa xaq nagu leedahay inaan maartay aan kumarsiino ama aan ku tusno garowlaasheena maanta noo imaataa tahay oo taagan insha Allah waa ku garab taaganahay dhinac kastaba assalaamu calaykum raxmatullaahi barakaatuh een Maryan waxay ka soo shaqeysay hay'ada NGO ee kala duwan waqtigii ay ka shaqeynaysay IFO ama dhagaxley ay care u shaqeyn jirtaa I think inay care ahayd waxa jiray een nin ay wada shaqeyn jireen oo Maryan garanaya leadershipkeeda iyo hard work Maryan ay tahay haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Axmed Sade oo ahaan jiray dadkii ay Maryan la shaqeyn jirtay xilligaas soo dhaw Axmed marka koobaad waxaan mahad u celinayaa dadkii soo qaban qaabiyay gogoshaan quruxda badan marka labaad anigu Maryan si dadban baan ula shaqeeyay waxaa jirtay mar aan joogay dhadhaab area oo aan hay'adaha mid ka mid ah la shaqeynayay iyadana waxay ka shaqeynaysay hay'adii qaar ka mid ah marka run ahaantii Maryan gabdhihii waqtigaa meesha ka shaqeynayay gabdhaha ugu aqoon badan bay ka mid ahayd mana filayo yacni shahaadooyinka ay wadatay iyo aqoonta ay lahayd qof la mid ah mooyeen qof ka sarreeyay inuu jiro gabdhii Soomaalida ay markaa meesha joogay waa ruux aad u shaqo badan u dadaal badan kulli waynu iska amaanaa dadka inagu markeenu shararka sidan oo kale hadhowna gadaal baa wax laga sheegsheegaa laakiin run ahaantii waa gabadh aad u karti badan oo ma aragtay u shaqo badan hay'ado badanna way ka shaqeysay weliba boosas waaweyn bay ka qabatay sida care bay la shaqeysay iyo waxay la shaqeysay oo kale WFP iyo kuwa kale marka sidaan maqlay waa gabadh halkan waxay u timid dhowr arrimood waxbarasho ayay weli wadaa oo waxbarashadii way u timid waa midda labaad waxay u timid arintan campaign-kana way u timid marka ruuxu markuu doorasho ku jiro inagu badankeen Soomaaliya aynu ka wada nimid Soomaaliya doorasho adag lama galo waa nin dooran baa la iska doortaa laakiin Kenya campaign adag baa la maraa waa la isu campaign gareeyaa lacagaa la bixiyaa marka run ahaantii qodobka ugu muhiimsan maanta dheelaha Maryan ha laga kaalmeeyo waa dhaqaale waa in dhaqaale loo raadiyaa laguna kaalmeeyo run ahaantii waxa ay qabanayso way og tahay inay bulshadeeda Soomaaliyeed ama Soomaalidii Soomaaliya ha noqoto ama Soomaalida Kenya ha noqoto ama kuwa kale Ethiopia ha noqdaan inay Soomaali u shaqeynayso way og tahay oo ay dadkeed yihiin laakiin bal sidii Yusuf Hassan oo kale in maaragtay taageero xagga dhaqaalaha la siiyo aad baan maaragtay u jeclaan lahaa
iyadana kulli markay ku noqoto wadankii hadii Ilaahay uu booska ku guuleeyo waxaan kula talinayaa ma aragtay inaan dhayn kan waa rehebel iyo kan waa reerkayga iyo kan waa sidan inay si guud ahaan ula wada shaqeyso Soomaalida oo dhan si cadaalad aan ay ma aragtay u gudato xilkeedi hadalkii waa idin ku badiyay marka waxaan leeyahay ma aragtay waad mahadsantiin Maryan soo dhawow Columbus ku soo dhawow dadkaagi weeyaan salaam aleekum arrin waxa jirtaa idinkii iloobay Maryan not only inay tahay aqoonyahan Maryan waa gabya waa qof mid kale Maryan waa qora waxa jira buug badan ay qortay in fact waxa jira thank you in fact waxa jira buug ay Maryan la qortay nin kale oo Soomaali ah oo mar soo bixi doono marka umaleen maayo aniga inaan hor u arkay qof saan u dhisan u diyaarsan soo shaqeeyay shaqooyin soo qabtay anaga waqti badan waxaan aragnaa nin qoto qoteysan ee la halay doorto laakiin qof leh anigu waxaan garanayaa waxaan sameyn karaa waxaan soo qabtay waa aad bay u yar tahay marka haddana waxaan yeerayaa Axmed Sheekh Axmed Maryan aad ayuu aqoon badan u leeyahay kulli aanu iga aqoon badan yahay marka si uu noo waramo qofka Maryan ay tahay Axmed soo dhow salaamu alaykum barakaatuh meshii Muhiidiin asmaal uu qabsaday I think aan ka darnahay marka so Sheikh I hope you'll give me a pass for this time sida Muhiidiin sheegay I think inta qol ku jira maanta qof iga yaqaan Maryan ma jiro laan aniga hada isku guriga ku soo kornay hal hooyana soo korisay so taasna waa qaan ugu leeyahay waxaan aan ka taabto aan rabo Maryan waxaa lagu loo sheegay inay jaamacad aaday master's qaadatay bachelor degree qaadatay bad waxaa meesha ka baxsan inay tahay gabadha ugu horeysa oo Soomaaliyeed oo iskuulkii raadaha North Eastern Province NEP loo yaqaano ka aada jaamacad bay ahayd first one waxaa xusuustaa waga jaamacadda aadaysa waa ka dambeeyay Kenya waxaa lagu sameeyay waxa la KCPE sama goor aan KCPE sameeyay oo natiijada soo baxday Maryan waatana yahay xal yar natiijada soo baxday gacanta iyo qad waxay tahay inaan maanta inaan ogaado natiijadaada macnaha waxa tusinaysa inay qorto qof walba ayay martay ay martay xoo haydaneysa inuu hormaro ee dhirgelin jirtay marka aniga kula hadlay dhir digni bay ahayd wuxuu qofka aan ku daydo laana jaamacad bay aadan arkayo way ka dhameysay hadana way sii waday soo marka waxa ay noqotay qodwa ama wuxuu ahaay hormar aan ku daydo gabdh badan way ku daydeen dad badan way ku daydeen dadka meshaynaa marka dadkii qaan way garanayaan part of being in public service waxay tahay qofka most qualified way shaqada ay raadsanayso maana waxa weeyo waxa uu heysaa khibrad iyo aqoon iyo also niyad fiican marka Soomaalida masha Allah horta waxaad ogaataan wada jirka Soomaali ay wada jiraan waa waxaan ugu dhan anfaceyso haddaan isla shaqeyno aan wax isku ogolaano isjeclaano isla fiirino I think duq qof Soomaali inta ka hormaro Kenya ku hormaro Soomaali ku hormaro Ethiopia ku hormaro waa hormar Soomaali sama the funny thing is hayaan qosteeqisan to say hada dhacday aan raw inaan sheekhan aan tafsiir sheekhi waxa qofka ka hadlay bad ku hormar kaliya Melbourne waa joogay jaamacad baan dhiganahay marka Soomaaliyeer baan ku joognaa marka unfortunately Soomaalida qaar ba Soomaali ka imaaday qaar ba Kenya ka imaaday qaar ba Soomaali ka imaaday waxa qadada taagan sama adaanka aan la dhiganay gaalada waxaan arkaan Soomaali sama marka wiil ba gabar shukaansadeys cadaane qisaan ii sheegay dhacday gabar aad ku shukaansadeey kuwa ka dhaxo yiri war miilkaas xukii maaday qolo reehebal yiraahdo gabdhahooda lama guursado wiilashooda lama guursado wa iimaatay waxay tiri aniga sheekam ka dhacsan moogi ana iimaat ahmed what's going on baytir maxaa what's even between you and this guy
مقارنة كويري وسوماليس ما كاسحيت ري يس داس هاي سي لكن هيل في كويري ساس كويري ساس كويري مركب حان كويري مقارنة هاي وحش شيء جاية نجوات كاس بوالين هاي مركب رنتي سومالي فان هاي ما أنت حان أدا وقف رحصنا أنا كم قال بدك نشيخ مو شيءين أنا نفتي إذا نين مرتين إذا هاي مركب مرتي سودا بيس I think I go so أنا مرتي مركب ولا صدوي هذا رأينا صدوي يوم جاي سمريان مركب إن شاء الله مرتي بعدين هاي رأوا هاي أدوان مرتي حوا هاي إذا كفر هاي سيدا في عني أدنو قابشين سيدا ونكسين مرت أنا صدوي سين كالجعل كي ولا نمر أنا تستن رنتي in 2013 وحنقول مع the conference مقالدن 13 بفكت هاي يا مركب ملي ره ذا حالي تجي دم عد أكتره كونلفرز كونفرشن سنتر وان شقاوي ماري صدق مالين مكان لوها بين أهوردو ما نصدق حد بقوري وسقرا حد جو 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 هاس كيبين هذا فرو سومالي مكان سيد رمش حكوا دقي سو أنا سومالي مش نجوك تي ما هو حوا هاي ما فلين مركا and really and add من أقوم حسن هاي سو لو أنت أنا سو دويسن أنا إيه مريم بق أنا كنا حسو دويني هم مريم ما ما هم كرنا هاي اللي رلا وقاون اسمه قادو مركا لوا مرتين دوين كرا مركا ها marka laba marti is dhawayn kara marka I think today is going to be an exception right so inshallah and Maryan muxuu ahaayay wala korti aan soo kornay kaliye ma aha laakiin wax qabad kadan arkay intan yara iyo intan weyna and right now markay ay may waxay inta joogtay jaamacadda ku taalo muxuu ahaayay Virginia yiraahdo EMU ayay ka qalin jabisay waxay qaadatay in muxuu ahaayay course leadership and peace building macnaha what's leadership in somali hogamiye okay hogamiye iyo muxuu ahaayay iyo muxuu ahaayay dhiseysa muxuu ahaayay nabad galiyo dhisinta marka waa qof ku shaqeeyay nabad galiyada soomaalida aad uga shaqeeyso waxayna diyaar u tahay dhibaatooyinka ka taagan soomaalida horta meesha kenya joogto iyo soomaalida dhan marti ay ku anfacayso inay ka shaqeeyso marka booskada ay qabaneysa waa afayeen marka waxaan filaa insha Allah ilaahay ka rajaynaya inay booskan uu noqdo mid ay u noqonayso stepping stone to high achievement insha Allah and marka insha Allah Maryan waxaan kulayahay ku soo dhawow first of all welcome to America I think kudiga wal soo dhawaysaa America you guys remember when I marka imaan seen lahay welcome to America okay so welcome to America Maryan insha Allah dadka dadku jecel wadad aad martu waxa ay ku daneenahay wadad aad martu in maqal xad sheegaysid insha Allah ku soo dhawow insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh walaalayaal inta caawa meesha isku imaatay ee ka tirsan ka kooban culimada diinka siyaasiyinta ambaasta dhawaan maqlay maxay ahay walaalaha dadka maxay ahay ganacsayaasha maamooyinka gabdhaha wiilasha waad salaamantiin aadi aad baad u mahadsantiin walaalayaal aadi aad baad u mahadsantiin waad i sharafteen allah haydin shafreedin kana kullaysan maqasheen marin shaa abd qadir socdaalkaygi u hore markan imaanayay hadda wadanka waxaan imaaday conference ka dhacay Richmond oo aha conference loogu talagalay dad qoraayaal ah oo aha yaani mid adduweynaha isaga imaadaha een sidoo muxiidiin haday taabte waxaan qaba dhinac kale dhinac siyaasadda kaliya ma aha dhankaas kale oo hadda dadka aad u ogeyno inaan qora ahay marka waxaan u imaaday waxay ahayd buuga oo hadda sheegayo oo ah buug aan rabo runtii in aniga sheekadeeda ama meel ka sheekshegay noqonine mid guri walba yaalo oo dadka akhristaan insha Allah marka buugaas on ku guuleysan markaan imaanayo waxay ahay tartan baan u galay conference ka imaashadii hore imaanayo tartan buu ahaa marka waan ku guuleystay inaan ka soo qayb galo markaan imaadana haddana sidoo sheegay buuga kalix kuma ekaanin dhankii waxa ay yarjiitay gabayga poetry ga ingiriiska marka waxaan qoray runtii marka maalintan soo socdo safarta soo ahaa ayaan waxaan qoray gabay ah af ingiriis way laakiin oyu town dweller yaani adiga magaalo jooga ah yaa qof amal afriko kala telefoon ka soo dire oo qof qurbaha jooga telefoon soo diray ku sa marka aad bay idinkii intaabanaya aniga
qofkan marka qofka asaga markuu telefoonka soo diray yani lacag buu doonayaa dawaad ogta idinka anaga marka xaga joogninay wabiyaal qulqulayaan oo dollarka iska darsanaysan baa loo haya loo maleeyaa marka qofkan wuxuu leeyahay hadda waa ogtiin kulli waqtigan hadda aan taaganahay abaarahun baa horta waqti ka jira dhulkii marka qofkan telefoon buu soo diray wuxuu leeyahay ii soo dir maxay ahayd lacag kana wuxuu leeyahay lacag ma haya marka gabayga kaas ku saabsanaa yani sida la isu qabo waxaa la yidhi maan bilaal iyo maan barre way ismoogihiin sooma marka gabayga isaga ah maalintaas waan iska soo qoray un laakiin markaan conferenceki imaade gabaygii baan tartan ku galay waan ku guuleystay hadda sidan gabaygaa waa la daawici hayaa waxaanan runtii ku guuleystay in aan helo qof agent ah oo aniga diyaar ii ah inuu i daadihiyo i gacan qabto i garab qabto yacni dhanka iga kabo aada xagga qoraaga marka horta socdaalkayga hore saasuu ahaa markaan imaaday virginia idinkama dheero wa idin dhowdahay waa laygu soo dhoweeyey marka maxayd waa laygu casumay inaan imaado columbus ohio marka aad iyo aad baa u mahadsantiin casumaadaas iyo soo dhoweynta qaaliga ah cismaan iyo ibraahim baa iigu imaadeen all the way virginia iga soo qaadeen dadka kale walaalahana kolle intay igu sugayeen marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin kursiga aan u socdo waa kursi qof dumara keliya ay mataleyso waana qoftaa waxay u mateli countiga dhan ee gaarisa gaarisa ma ogi malaha waxaan qiyaasayaa inteena badan hadda caawa guri ku jirta inaan garanayno laakiin gaaris waxay ka kooban tahay 45,000 oo square kilometer ah marka meel yar ma aha sooma intaasaad mateli ood maxay ahayd u tahay qof baarlamaanka tagayo baarlamaanka waddanka ama kan qaranka yaad fariisan in nairobi ku yaallo laakiin countigaad maxay ahayd u xilsaaranta inkastoo aad tahay xildhibaan baarlamaanka fariisanayo laakiin si gaar ah ayaad waxaad u fiirinaysaa haweenka dhalinta caruurta iyo dadka kale ee maxay ahayd bulshada dhexdeeda codka weyn ku laheen sida dadka maxay ahayd curyaamiinta oo kale marka haddaan saa u fiiriyo waxaad moodaa in aan daba hayno qur-aanka ilaahay wuxuu ahaa 114 aayadood suuradood sorry suurad waxaa jirtaa la dhaho annisaa sama ilaahay il gaar uu haweenka ku fiiriyo sooma maasha allah marka waxaad moodaa in tii la daba hayo laakiin taana waxaa loogu talagalay runtii sida hadda soomaaliya qaanuunka ka jiro kale un waaye 130 haddii dad maxayda la magacaabayo iyo haddii dad loo dhiibayo jagooyinba 130 in ay dumar noqdaan marka inta badan waddanka qabaailaha kala duwan ee degan soomaali kaliya ma degano 43 qabaail baa degan haweenka aad uma doortaan kursi haddaa u soo istaagto laguma dooranahay annagaba saabaanahay sooma waan ognahay marka waxaa loogu talagalay in uu buuxiyo maxaa yeelay qaan dastuurku wuxuu dhigayaa 130 wax alaalii wixii jagoo la qabanaya inay dumarka ahaadaan marka haddii aan qofti lasoo dooranin waxay noqon dastuurkiin gees looga dhacay marka kursiga horta kursi loo qoondeeyuu ahaa in meeshaas lagu buuxiyo qof dumara keliya umbaana maxay ahayd qabanaysaa marka aniga sida taariikhdayda lidiin dhiibe qof waxaan ahay runtii in badan muddo 20 soo shaqeysa hay'ada kelix kama shaqeynin dowladda kenyana waan la soo shaqeeyey bulshadan ka shaqeeyey oo sida walaalkay axmed wallahi surprise weyn bay igu ahayd aad iyo aad buu mahadsan yahay waxaan joogaa bulshada groundka aan ka bilaabo xerooyinka shaqa laakiin haddana kor baan u gudbay oo markaan UN-ta ka shaqeynayay waxaan aad uga shaqeeyay xagga qaanuunka iyo dastuurka waddanka marka qof waxaan aniga runtii aad ugu bisil kursigan aad ugu dhisan aqoonteedi leh maxayda waaye aragnimadeedi leh khibrad gaar iyo xifrad gaarna u leh kalgacayl gooni ene u leh in maxay ahayd aan kursigan sida la rabo ugu matalo countiga maxay ahayd Garissa waa dhul Soomaaliyeed dadka degan waa Soomaali maanta Kenya iyo Garissa waa mucda Soomaalida waxaan u maleynaa qof Soomaaliyeed meel waddan kastuu ka imaade waa inaan horta Nairobi si marto isla yar taabto sooma saaca ma loo soo taabto marka annaga kolley waxaan nahay hadda mucdi marka wax alaalii wixii waddanka ka dhex dhaco
wuu taabanayaa dadka meesha ku nool oo dhan. Markaan ka shaqaynayay shaqooyinkan kala duwan, runtii ma aha shaqo un aan iska bilaabay ma ahayn. Horta jaamacadda waagan ku jiray, yaan waxaan bilaabay inaan volunteer iska u shaqaysi. Waagi waxay ahayd Soomaaliya soo qaxday oo la bilaabay xarooyinka dhadhaab. Kolley haddaan sheegana waxaan u malayn inaad xisaabi doontiin sanadkeygii, laakiin waxa ma aha xarooyinka dhadhaab anigoo taagan. Xarooyinka dhadhaab anigoo taagan ayaa la aasaasay maalintii ay ifa la aasay, is-aas la aasaasayay maalintii dhagax leh dadka koow la dejinayay ee waan taagnay. Xagar dheer unbaa iga horyar bilaabataan u malaynay anigoo ka maqan yacni la sameeyey, laakiin dhagax leh iyo ifa waan taagnaa. Waayo waagaas waxay ahayd sanadkii sagaashameeyadii ahayd jaamacadda waagaas ku jiray. Waa waqtiga Kenyana waxaa ku socday isbeddel fara badan, qaanuun bedel, qaanuunka la rabay in la bedelo wadanka. Waxaa lagu bilaabay mucaaradka, waxaa loo furay yani ewel hal xisbi baan lahaan jirnay, waxaa loo furay albaabaha in xisbiyo badan la yeesho. Laakiin meeshaas iyada in ay taa imaato olole fara badan iyo qaylo fara badan iyo mudaaharaadyo fara badan baa jireen. Marka waxaa aad loo isticmaali jiray ardayda jaamacadda. Marka mar walba jaamacadda baa tagaysiin lix bilood baa laidiin xiri, jaamacadda ku noqonaysiin laba bilood, markaa joogtiin afar bilood baa haddana indhaha laidiin gelin. Mar walba qaylo qalalaasaa jiri jirta. Marka maadaama aan soo xiro mar allaali, markaan jaamacadda xiro iskaa baan u aadi jiray inaan u shaqeeyo ilaa xarxarka. Marka waxaan ku bilaabay in aan xarxaarka dadka kasoo rajista garay, oon dadka kabta kasoo diiwaangeliyo, oon kabta kasoo raro baabuuradii, oon keena ilaa iyo dhagax leh ilaa ifa iyo markii la bilaabayo saan sheegay. Marka aniga runtii taa waxay igu dhalisay tillaabadii aan u hore in ku fahmayay xuquuq bini'aadanka iyo bulsho loo adeego macnaheedu waxay tahay taasi i fahansiisay bulshada. Marka bulshada in loo adeego sida ay dad u kala liitaan, loo kala qaado haweenka iyo caruurta si gaar ah loo fiiriyo, muddo 20 sano wixii aan kusoo dhex jiray arrimahaas ahayd. Markaan jaamacadda soo dhameeyay, maadaama aan haystay intaasoo qardaas oo recommendation ah oo ka socda hay'ado kala duwan oon iska ula shaqeeyay, jaamacadda saadan usoo dhameeyay shaqaan maxayda diyaar ahayd interview galay kee baan ka bilaabay. Xagar dheer baan shaqo kow fast ka bilaabay, dad xagar dheer soo mari jiro, xagar dheer socialka, gabadh yareed ee ka shaqayn jirtay waa islaanta weyn maanta. Marka siduu sheegay Axmed Neeke, aan ka gudbay WFP baan u kacay, haddana UNHCR baan usii gudbay. Anoo UNHCR ku jira waxaan maagay marka inaan masterskeygi aado nuun kasoo tegay. Markaan masterskii dhameeyayna waxaan galay dowladda oon runtii meesha lagu kaydiyo waxyaalaha hidihii dhaqanka museumka, yaani waxaan u ahaa consultant maalintaas iyadee yacni waxyaaladii aniga aana dalabkii aan u qoreen u gudbiyey waxaa lagu aasaasay museumka Wajeer. Halkii museum ee ugu horreeyay ee noodistan laga sameeyay buu ahaa, waa dalabkii aniga aan dalbe uu ku yimaaday. Waxaa kaloo aan aad ula shaqeeyay iyadana dowladda xagga waxaan ka aad ugala shaqeeyay qaanuun bedelkii 2005-ta yaan maxay ahayd ay ku jiray oon magaalada Garissa joogay oon ahaa guddoomiyaha kursigan. Markii kursi baarlamaani qof loo doorto ama xildhibaan uu kursiga fuulo, waan ognahay shaqooyinkiis way fara badan yihiin, laakiin haddaan soo koobo oon saddex muhiim ah oo aniga aad ii taabanayso oo aan yacni caawi idin ifi anigoo rabin inaan waqti badan idin ka sii cuno. Midka u hore waa horta dadka in la matalo. Marka waxaa waaye Marisha Cabdiqaadir, dadka may matali kartaa, afkooda may ku hadli kartaa, cod may sidaa. Aniga waxaan rabaa inaan ku soo koobo taas. Cod iyo carab aniga aan leeyahay waa laga ciilbixi insha allah. Inta aan shaqaynayay ee intan u hayada kala duwan aan ka shaqaynayay kolley, ma aheen in ay iska ahayd yacni un meel aad fuushay oo iska kaawado dagaalo fara badan, xarbi fara badan yaan maxay ahayd ay soo maray. Hadday tahay dad la matalo, markaad qorayso hataa proposalka ood u qorayso hay-adda aad codsiga dirsanayso, aad soo ifin karto, waa inaad baahidoodi maxay ahayd xal dhinacu ka jiro aad markaa iyada maxay ahayd raadin karto. Marka qof 20 sano
la soo kariyay oo soo bislaato si fiican diyaar ugu abaanahay kursiga. Midda kale kursiga uu sameyn doono waxa waaye wuxuu aad ugu xilsaarnaani xagga dhaqaalaha, sidee dhaqaalaha waddanka loo kala qaybsadaa, maxay ahayday sektorada kala duwan sidii tacliinta ama waxbarashada, caafimaadka, biyaha, maxay ahayd dhaqaalo la kala geynayaa. Marka aniga qof dhaqaale iyo kala qaybinteeda iyo dhaqaale maamul ku cusumeyhi, maadaama aan UN-ta soo mare, anigaa waa doona kasoo shaqeyn jira, doona ahaa oo yacni bixin jira deeqda oo dowladda maxay ahayd wasaaradeeda kala duwan deeqda siin jira. Marka maxay ahayd qof soo maray oo u leh maxaa la jiray waayo arag dheer baan ahay, hadday noqoto dhinaca dhaqaalihi iyo meeshee ku habboon, meeshee u baahan in maxayda si gaar loo fiiriyo. Maanta Kenya kolley waxaan haysanaa fursad weyn, waxaa jira countiga, dowladaha countiga dhaqaalaha meeshuu tagaa, dowlad weyneedna weli way jirtaa, hay-ada samafalka bixiyaana way jiraan. 20 sano dadkii aan la shaqeeyey waa dad aniga xiriir igu ah, waa dad aniga aan maxayda weli yacni marin aqaanaan oo aqoon iyo iile maxay ahayday yacni garanayaan. Marka dadkaas iyagana wixii zaa'id ah oo loo baahdo, qof waxaan ahayd dad ay ku tiirsan tahay oo u raadin karto wixii meesha baahi oo ka soo baxdo, dad ay maxayday la raadsato oo la kaashato aqoonteedi leh. Waayo kursiga wuxuu u baahan yahay qof, horta kursiga waa kursi aad ugu baahan qof ololeyn karo, carabkan iyo codkan Ilaahay ku siiyey adiga ma ku qaylin kartaa. Marka waxaan u maleyn aad baan cod dheeraan, intaan hadda cod dheeraan ka sii cod dheeraan doonaa insha Allah. Marka waxa advocacy-ga loo aqaano ama maxayda ololeynta toosh, anaga markaan joognaa hadda Kenya waxaan dhahnaa toosh taban qaade, tooshka waan garanaynaa Soomaa, waxaan dhahnaa ha tooshka, toosh oo garanaysa taban qaad bidriga la geliyo, mid taban xab ay galayaan baa ugu weyn xagga anaga aan joogna, inta ma ogin 20 qaad jire. Marka toosh taban qaad la waa inaa qaadato oo ku daba qaado marka lacagtii dhaqaalihii meesha ay jirta sifa dadkaad adiga mataleyso ama countiga guud ah inta ku nool rag iyo dumar ama haweenkii iyo dhalintii in aad maxayday haqoodi meeshii u doonto u doodo. Saa idin sheegana ani qof waxaan ahay anagoo yar aan runtii u helay fursad in aan fahmo xuquuq binaadanka waxay tahay. Marka adeega inaan noqonaayo isweydiis ma leh, I am a servant, I'm going to provide servant leadership insha Allah. Marka waxa way adeega noqon doonaa hoggaan adeega bulshada u noqdo. Midda ugu weyn oo qofka haduu galo maxay ahayd baarlamaanka, tanna ma aha in aan yacni idin barihayo shaqada baarlamaanka, laakiin aniga rabaa inaan ifahantaan yacni inaan u leeyahay khibrad aad u dheer qaanuunka. Inii waddanka maxay ahayd qaanuuno fara badan laga dejinayo, qaanuun markii la dejinayo haddii mar aad tahay xil dhibaan waa qasab inaad taagnaato oo ogaato qaanuunkan la soo bandhigi rabo siduu dadkayga u taabanaya iyo wixii dadkaaga muhiim ah markaa inaad geliso. Kaba soo qaad, hadda waxaa jiray mar dhaxdaase qaanuun ay rabeen in ay isku daraan qaanuunyaha kala duwan ee u xilsaaran ama ka hadlayo guurka. Maxaa yeelay waxaa jira waddanka qaanuun ay islaam muslimka iska leeyihiin, waxaa jira qaanuun dadka hinduga ay leeyihiin, waxaa jira qaanuun xagga dawladda iyo yacni civilka ah, waxaa jira qaanuun african yacni african marriage haday dadka dhahaan anaga waxaan isku guursanay xeerka ini qaanuun u yaalaa jira. Marka xidhan waan isku dareynaa qaanuunyahan faraha badan ee ordayaan ee kala cararayaan yaa la isku dareyaa. Marka waa ogtahayn inaan meelo badan aan iska qaadan karin, maxaa yeelay waxay taabteen guurka kolay ragga uu ku farxi doonaa waan maleyntan guurka haweenka la guursanayo 4 poligami. Qaanuunka cusub wuxuu ahaa inuu ka tuuro daaqada ka tuuro rabay oo laga mamnuuco waddanka. Waxaa kale oo iyadana meesha ku jirtay hadday laba qof ay maxay ahayd ay yacni nin iyo naag isqabaan dhaq inay isla leeyihiin xoolaha, yacni anaga hadda dad muslim ah nahay haddaa la isfuro xoolaha aniga lahaanaa leh ninkana xooluhu la sagaale soomaaha, wixii dhaxal oo kale hadduu ninka dhinto oo dhaxal ku leedo waa gaar, laakiin xoolahaada adaale xoolihiisa sagaale soomaaha. Laakiin qaanuunka wuxuu rabay inuu dhaho xoolaha in 50-50 loo kala goosanayo, waa waxa halkan ka jira soomaa. Marka taas runtii olole fara badan baan ka sameynay anagoo aqoonyahan ah, anagoo ku hadlayna afkii bulshada oo u gudbinay dadka xildhibaaniinta inay maxay ahayd yacni la dhaho la geliyo qodob muslimiinta tan waa laga saamixay yacni
aan la faragelinin oo muslimiintu wali ay guursan karaan ilaa iyo afar marka qaanuunkii qaanu hawsha qaanuunka iguma cusubna runtii marka sidaan sheegay sanadka 2005 waxaan gaaris u fadhiyay guddigii dastuur beddelka marka dastuurkii cusbaa ee waagaas jiray dastuur wuxuu ahaa runtii hadda midka hadda cusub ee haysanon buu saldhig u ahaa waxyaalo fara badan oo wanaagsan baa ku jireen laakiin annaga haddaan muslim nahay wuxuu naga xoogay ama naga qaaday ama naga tirtiray xafiiska qaadiga sida ogtihiinba Kenya xafiiska qaadiga ka jira oo la shaqaaleeyo oo ka tirsan maxaa la dhigi jiray dhanka maxkamadaha la mushaariyo annaga hadii aan isguursaneyno daas fureyno iyo daas dhaxleynabo sida diinta islaamka ay rabtay in aan isku guursan karno isku furi karno isku la dhaxli karno buu qaanuunka sheegaya laakiin dastuurka cusub ee 2005 waxaa la maagay markii intaan laga xoogo oo laga tirtiro maxay ay waxay dhayn maxaa muslimiinta kali ayaga loo siin haya wax ayaga kaligood gaar u ah ayaga uu qusaynin oo uu taabanaynin oo waligood uu ku jiray dastuurki duqa ahaa ee wadanka yani ki horeeyay ee wadanka ku qaatay xurriyadda laakiin dadkii way nagu soo kaceen waxay dhayn muslimiinta maxaa horta yani ayaga maxay dhayn loo siiyaa feefa oo mar walba waxuun ayaga gaar u rabaan xafiiska qaadigana markii laga saxiixayay Kenya waqtigay qaadanaysay xurriyadda suldaanka Zanzibar fadhiye oo markii uu saxiixayay maxaa la jiray qaybta xeebta yaa wuxuu yiri dadkan xeebta degan waa muslimiin shariicada islaamka hadaan loo wada baneynayn laakiin saddexda shay in looga baneeyo waay marka saxiixa saayalay sidaas uu dastuurku ugu jiray anaga marka diin laga xoogatay maxay noqotay waxay noqotay in aan dhahno waa inaan dastuurkan markaas ka tuurno nasiib waxaan ku yeelanay Kenyan kale oo dana kala ku wateen siyaasiyiin ayaa kana waxyaalo kala ka nacbanaa dastuurka ayaa jiray waa iskaashane aniga gudoomiye uu gudiga oo jooga Garis habeen iyo maalin maan fariisan jirin waan socon jiray waxa la iga doonay inaan dadka fahansiyo dastuurka oo dastuurka ay u codeeyaan laakiin aniga maxaan sameen jiray waxaan u sheegay jiray inuu xun yahay oo ay noo dhahan marka waagaas amjilaaba marka aniga inaan yaani marka dastuurka saasaan uga soo qayb qaatay kaalin weyn baan ka sameeyay aad iyo aad baan gaaris maxayda meel walba u tagay runtii horta waan ku kala go'neen ma aha inaan anaga dhan yacni haddaan muslimiin nahay inaan la wada socono maxaa yeelay dawladdii inta ku jirta hataa xil dhibaaneynta meesha laga soo doortay inta dawladdu ku jirtay yaasta iska raacdo waxay rabaan qaanuunka cusub annagana wuxuu naga xoogahayaa xafiiska qaadiga inta kale ee mucaaradkeedna waxay dhan anaga noobaane laakiin anaga marka gudigi u shaqeynayay ayaa runtii kaalin weyn ka ciyaarnay aniga markay dadka yaasti imaadaan habeenkii aroorti maxay ahayd inta aan baxaan gaari qaato shidaal ku shubo lacag bixiyo ayaan maxaa la dhigi jiray dadka fahansiin jiray inay noo dhahan marka waagi waan ku guuleysanay marka dambane dastuurka cusub aan yeelanay marka iguma cusbo haddii la dhaho shaqada qaanuunka iguma cusbaan yacni ku soo wada hadda waxaa miiska saaran maxay ahayd qaanuun ciyaalka Children's Act waga UNICEF ugu dambeeyso hadda UNICEF ka soo tagay oo arintan isku diyaarinayo UN ta ka soo baxay ayaa maxay ahayd aan soo gudbinay in la beddelo waxyaalo fara badan midka anaga muslimiin hadana gaarno taabanay waxa waaye ciyaalka hadda oo kale waxaad ogtihiin nidaam waxaa jira la dhaho adoption sama ama fostering marka anaga da muslimiin la cunugan waan dhalay ma dhihi kartid oo magacaaga ma siin kartid laakiin waxaa jira kafala system somaha kafala jira kulli dadka muslimiinta marka UN ta kafala way baas marisay laakiin wadanka lagama baas marinin marka anaga UN u shaqeynayno in kafala na lagu daro oo hadaan aniga maryan ee maaga inaan cunug dibanaan lagu tuuro soo qaatoon koriyo inaan la igu qasbinaan magacayga siiyo oo la idhaho maxay ahayd adaa dhasha ka dhig ama ma qaadan kartid marka taas iyadana waxay ahayd waxyaalaha yacni u doodka arrimaha dhabta ah ee ka jira maxaa la jiray wadanka marka qaanuunka xagga lala shaqeeyo baarlamaanka markaana aan ku jiray UN ta baarlamaanka ayaan dhaqaale siin jirnay sifay u baas mariyaan waxaa la dhigay qaan wixii qaanuun ee marka iyada taabanayo sidii tacliinta basic education act ka agenda policy markii la marinay waxaas kulli anaga maxay heeday aan dhaqaale gelinayna baarlamaanka marka igu ma cusbo
قانون كلا دجي قانون كهوليهسا مركو حانو ملاينا يا أنت هذا يعني سو كوبو أنا جو حان هاي عطكي أباهنت جارس كرسي جن إنه فول أو قبته كرسي جن وكرسي جارس مثلا ياها لكن رنتي وكرسي سوماليا ده أنكو درسنا هنا برلمان كينيا مركو معها إن كرسي يعني رئيسنا أما لو أركوا إسك كرسي أن دقالة وين سيلهن أو دمر kursigan cod hada leedahay waa kursiga maxay heeday ugu dhaqaale badnaan karo maxay ila inta ay hay'adaha samafalka daneeyaan oo ah dhalinta iyo haweenka iyo dadka codka gaaban intaas u matala marka kursiga waa kursi loo raadin karo maxay heeday dhaqaale fara badan Kenya waa doqtiin inkastoo ku noolnahay ku dhalan aan meesha ku dhashay ku koray ku weynade ku wax akhriste حدنا كويل مدلعي لكن واتسكوكتين صومالي دولي حوغا انكستو ان دولة دينا هايسنو لقالة هايسنو لكن مركي صومالي ما تسيدو داي شيغي محيدين حدي نب مركو بري هورد عاي اوكالي نيوال بودن بالا حريو لغي محي هذي سكساراني اما كينيان اهو ودداب كيماو اما مركي يدا دين سور كسو استاق والي سوكان ودادرالي سوكان حسوق مركي قف arrimaha aad iyo aad maxay heeday indhar dheer u leh oo indhar garad ah ayaa loo baahan yahay oo codkiisana aan la cabsoonaynin aniga dhanka idinka jira horta difaac weyn baa idinka jira kolley uma maleeynaa inaan qof wali uga gaabsanayo wax xaq iyo aan u leeyahay inaan maxay heeday ka aamusayo marka thank you marka qof maxay heeday aad arimaha guud madama aan xuquuq bini aadan anigoo yar lugta la gale arinta danta guud ba hadii jir aniga ii muuqata waxyaalahan xakamayntan meeshan ay horteeyda yaalaan aniga maba hadafka ee muhiimiga aan leeyahay hadii jir wii bidama marka in aan anaga waligaa isku duubnaano oo danteena aan fiirino waa mid meesha ku jirto dad waxaanahay walaala ah daris ah xamaqla anoo Nairobi joogo heblaayo lacag baa loo soo diray qof ee daris ahaan jireen baa lacag u soo diray marka runtii waa arin aan dhaho aan dhaho walaalahan Soomaaliya ka imaadeen aad bay dariska maxay u qadriyeen marka dad daris ahaanahay waa ogtiin Soomaaliya markay dadka soo jabeen dhulki la siiyay ee dadka degeen dhadhaab aniga meesha sadex hooyaday dhadhaab bay degantahay marka reeliwoyan ahayn laakiin reeldaabna waanahay marka dadkii walaalaha soo dhaweeyay oo maxay ahayday aad iyo aad meesha dhulka siiyeen baanahay wuxuu iska jiraa maxal jiraa harjad fara badan rafaad fara badan Soomaalida ay wali ku jirto laakiin hadii aan noqono Soomaalidu waxay ku maamahdee anigoo joogo shir bisha saddexaad aan u maleeynaa shir lagaga hadlay arrimaha Soomaaliyan consultant ka aha marka waxaan ka soo bartay mahmaah subaxay dheen sakiin irbad arurte saaf bay matasha sawa irbad arurte afkeeda dal isku keenay saaf bay matasha sawa marka waxaan maqli jiray farto kali fool ma meerto marka yaani maalintaas mahmaahda ma hilmaamo shirka asaga aan ka soo bartay irbad arurte saaf bay matasha marka hadii aan anaga aan kala tan faraaraqsanaano kulli waxaan u maleeyna wax ma goon karno laakiin sida rixi cada rax waan garanaynaa sama rax miyadam saharra rax aad ma aragtay laan intuu ku dhago kaliis dhunta ka dhaqdhaqaaq isagoo socda ma aragaysid isagoo booday ma arkay isagoo dhul socda ma arkay laan buu ku dhagan yahay waligii somaha inaan laan ku dhaganaano oo nin walba la harjado waxa asaga markaa kaliigiis fool saara ma aha waa in aan runtii isku dayno inaan gacmaha is qabsano meel walba aan joognaba waxa la yiri buda qabo thank you buda qabo ya baahi qab waxa la yiri buda qabo biyo qabo isbaahniin anaga maadaama aan dad darisnahay dad walaalnahay dad isku soo raacnahay dad isku suurad isku luuqad aanahay hadii jeer adduunka saan sheegne halka lenska ay nagu fiirinayaan markay tooshka nagu qabtaan soo suuraday arkayeen oo suurad Soomaaliyeed marka meel walba aan joogno hadda anaga iska dhisno anaga istaanani hadda aan noqdo baarlamaan jiro oo istaajiyo xuquuqda maxay heeday dadka Gaarisa iyo Soomaalida Gaarisa ku nool xuquuqda kale bini'aadamka marka ayada nafis waan u yeelan kara laakiin hadaan ka saaxdo kursiga maxay heeday umay anaga dhan baa maxay heeday meesha ku dhacayna marka kursiga aniga waxaan leeyahay waa kursi inaan aan runtii aan
aan xambaarsano oon dhabarka ku xiranno oon u dadaalno sifa qof kursigan macnaya muuna noogu yeeli karo sida Mareysha Cabdiqaadir oo kale aan kursiga u saarno insha allah. Marka aniga kolley waxyaalo fara badan baan aan aniga arkaa kursigan inuu qaban karo saacadi waxaan malay inay raashinka soo yar dhawaatee waqti badan kama sii qaadanayo. Marka aniga waxa aan danaynaya in rabo runta kursigan inaan ku fuliyo waxaan ku dahfuri doonaa Gaaris insha allahu. Gaaris baan ku soo bandhigaya waayo kambeenkayga Gaaris baan rabaa inaan ku dahfuro oon dadkii iyo ummaddii iyo walaalihii iyo dadkii haddii aan ka rabay vootka meeshay u badnaayeen inaan ku dahfuro. Marka waxaan rabaa sida aqalka Soomaalida maad markay dhisaan haddii udbaha kali la dhiso weli la dadin aqal ma dhihi karna laakiin muuqaalka aqal buu ka yeesooma. Mar hadday udbihii kali dhisan yihiin oo bargogolkii maqan yahay oo saloogti saarneen oo carraciliskii u saarneen oo cucubkii ku jirin ma dhihi kartay aqalki waa complete soomaaha. Marka waxaan rabaa inaan in yar idin ifiyo un waxyaalaha muhiimka oonan rabo inaan idinkana idinku xiro maxaa yeele intiina qurba joogana kolley kursigan aniga waxaan rabaa kursi aan anagoo dhan ka wada shaqaynay inuu noqdo. Marka runtii waxaa jirta maxaa la dhihi jiray xagga waxbarashada oo kale haddaan kas yacni laba meel kali xa idinka soo qaado waxyaalaha aniga hadafka ama waxaan bidhaaminaya inaan wax ka qabto waxbarashada oo kale horta waa muhiim. Waxbarasho markaan dhaho waagan aniga kusoo jira iskoolka iyo maanta dhexdooda weli gobolkaas kor umuu soo kicin xagga tacliinta laakiin ilmihii fursadda la siiyana ardayda markii fursad la siiyo oo ay galaan iskuulka kama faa'iidaystaan sidii la rabane natiijadooda aad bay uga hoosaysaa marka Kenyada kale la isku fiiriyo. Marka iskuulkii hadduu jiro macallimiintii aan leenahay ilmahan maxay natiijadooda u xuntahay aniga mid aan rabo in aan bidhaamiyo si dhabe u dhexgalo oo ilmaha niyada u dhiso ilmaha aan tuso inay wax maxayadaga qabsan karaan. Haddii aniga aan ku soo akhrisay iskuul aan lahayn library waaga akhrisanaya oo intaan ka dhameeyaan jaamacad aaday tusaalaan u ahay mana qabaan sabab ay maanta natiijadooda ku xumaan karto. Marka waxay u baahan yihiin laakiin gacan qabad fara badan daadihin fara badan la talin fara badan taasne runtii waa mid idinka waad kaalin weyn ka qaadan kartaan. Sifa dhulkii maxay ahayday waan dhameynayaa. Raashinka waqtigiisi waaye. Marka tiraanyo fara badan iska jirtaa dhulka waan ognahay waxaa jira dadka inay isku diriraan qoys qoys. Marka arrimaha tiraanyada iyadana tiraanyadaas oo dhaxaltooye noqote yacni aniga waagaan soo koraya weli waan maqli jiray ree hebel baasaane iyo ree hebel baasaane dhulka meesha weli inta ka jirtaa. Aniga hadday ilmahayga maanta taa ku koraan ilmahayga ilmahooda sii koraan dhaxaltooyadan joogtada ee tiraanyada in bogsiina weyn loo raadiyo. Marka taas iyadana waa mid aan bidhaaminayo. Markaan daahfurayana insha allah oon kambeynka ku daahfurayo maxay ahayday Gaarisa dadka ugu hore een la qaybsan doono idinka ka mid noqon doontiin waayo idinka waxaa diin jaaliyadii ugu horeysay ee igu soo dhaweysay wadanka NATO Mareykanka. Marka weligiin yaallahin kolley wadnahayga iyo niyadayda saasaa diris wala ahaanaysaan meel badila weliga iga taagnaanaysaan ahaa oo Columbus hataa hadaan arka qardaas ku qoran tahay Ohio Columbus meel ay ku qoran tahay markaa arko waan yar istaagay horta waan hubaa taas. Marka waxaan rabaa sida walaalkay sheegay garab qabad fara badan ayaa maxay ahayday iska jira dhaqaale kaliya ma aha taliya tusaale keliya ma aha maxaa la dhihi jiray la talin fara badan maasha allah. Qof baa meesha fadhiya aad khibrad weyn u leh waan ku faraxsanahay inaan maxayeeday la kulmo oon barto hadiya jeer kolley waan emailka iyo meel walba insha allah. Marka maxaa yeelay qofka bini'aadanka waxaa la yiri dadka ku weegaarsan ayaa xoojiyaan shimbirta ma aragtay digaagta iyo shimbirta la dhaho daauska maxay ku kala duwan yihiin waxay ku kala duwan yihiin baalka daauska aad bay u baal quruxsantahay. Marka waxaa ku qurxiya awood ku siiya aad ku dhisa dadka kugu weegaarsan oo sidii daauska kaa dhiga ood uga duwnaataa maxaa la dhihi digaag. Marka aniga waxaan filayaa runtii dadkii saa igu weegaarsanaa maxay ahayday kursigan ila raadin lahaa ilaa iyo xad maxay ahayday nasiin lahaa runtii Mareysha Cabdiqaadir khibradda iyo maxaa la dhihi jiray aqoonta iyo waayo aragnimada kaliya ma ahee haddii niyada bini'aadanka la furi kari lahaa
waxaan u maleeyaa wax ila niyana ma laha runtii waan dhihi karaa wax ila niyo ee ma lahaan dhihi karaa marka bal aan isku dayno ilaa iyo xad in aan dadaalno oon kursigan wax alaalay waxaan ku tari karno inta gobolka daad waddanka imaatiin oo waddanka joogtiin waxaan laydinka baahneyn ma laha kolay haataa ay noqoto shoofa aad maray shaqaari ku wada baabuur ku wada waxaan lagaaga baahneyn ma laha marka walaalayaal aniga waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin mahad weyn baa idin celinayaa kolay waxaan u maleyn waad mahadsantihiin kelix idinkumaba filnee laakiin si kaloon idinku mahad celiyo ma garanayo marka waxaan leeyahay sharafta iyo soo dhaweynta iyo salaanta iyo suuryada ilaahay idinkana meel walboo tagtaan saaha idinka siiyo haddaad kenya imaataan waxaad ku leedihiin qof kale oo walaal ah haddaad kenya ninki kenya imaado holiday u imaado vacation u imaado dan kale u imaado gabar walaashina idinka horeysaa garoonka idinka soo qaadi karaa insha allah aniga meesha idin sii jooga iyadoo xataa la gaarinba kursigii intaan fuulin yaa gabar walaashiino meesha idin joogtaan ahay marka walaalayaalow aniga farintaa idin faray waxaa waaye idinkoo ina aqaanin aniga ina garanaynin ayaa isoo dhoweyseen walaalnimada noocaasi had iyo jeer aan muujino ilaa weligaan ilaa iyo xad aan isku dayno in aan walaalnimada soomaalinimada aan maxayda istaajino oon had iyo jeer dhisno marka yaana noqonin dad ay colaad intay soo fiijiyeen markaa intii maanana inta colaadda ka dhiso ka kobciyo yaa qaaraanka markaad markaad diraysaan bal ogaada qaaraanka meeshu u socdo iyo muxuu samaynhayaa hadday dad walaal la isku diri waa inaa ka joojisaan soo ma marka irbad aruurte saaf bay la sinaataa insha allah waa mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaa idinku dhaafayaa inaa had iyo jeer iisoo duceysaan arrin fudud ma aha arrin yarna ma aha arrin qof muslim ee oo waagi baryay habeenkii dhacaba magacaaga lahaya ka waran oo dhalin hayaan oo maamooyin hayaan oo dadweyn hayaan magacaaga maanta kulli lahaya wanaag haddii lagu hayo iyo haddii si kale lagu hayo arrin fudud ma aha marka anigana waan ogahay mas-uuliyadda culayskeeda qof waxaan ahay markaaban soo galay laba bilood hataa u soontay arrintan aanan maanta had heer ka gaaroon leeyahay waa waqtigan dadkayga u shaqayn lahaa aniga hoggaanka aan maaminayo hoggaanka aan niyada ku hayo isbeddelkaan jeclaan lahaa waa in aan aniga intaan maxay ahayd cabaayadda kor u qaataan diiqada lugaha la galo marka sidan baan maxay ahayd usoo dhex istaagay oo arrintan aan ugu socdaa idinkana waxaan rabaa inaan hadduu aniga kheyr ii yahay maryan hadduu reer gaaris kheyr u yahay hadday ummadda islaamka iyo kenya oo dhan uu yahay kheyr insha allah kursigan ilaahay ii sahlo haddii kalena meesha kale oo ka kheyr badan ilaahay ii sahlo insha allah waa mahadsantiin walaal